wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa tababar ku saabsan isticmaalka adeega casriga ah iyo diiwaangelinta bixinta liisamada ganacsiga u soo xidhay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee somalilan oo ka socday muddooyinkii u dambeysay magaalada hargeysa. ugu horreyntii wax madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda i t ga ibraahim axmed. marka wasaaradda toos si toos ayay si dadbanba ula soo xidhi kartaan adeegan cidda keliya micnaha u samaynaysaa waxa weeye real beneficiariska waa idinka isticmaala isgaarsiiya ku xidhnaada wasaaradda si guud. si gaarana waxaan jeclaan lahaa inaad adeeg laymanka wasaaradda soo garaacdaan wixii aad u baahataan. kulley improvementigu waa system waa doing and learning improvementiga waan u baahannahay wixii talaa wixii soo jeedinaa intaba shalayo maantana waxaan waqtiga intaa lagu gadanay runtii in aad fahantaan oo aad si guud u fahantaan. waxaan kusoo dhawayn doonaa wasiirka wasaaradda oo soo xiri doona insha allah kelmadiisa mahadnaqa iyo ugu dambeyntii waxaa tababarkaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska somalilan. marka xigta runtii waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha saasalo iyo l f c runtii maasa tabgaranaysa qorankan ogenajinsiyo fulinta ku jirta. marka xigta runtii mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga agaasimayaasha waxaa i t ga ganacsiga qorshaynta waaliyaha wasaaradda dhinaca sharciga mas-uuliyiinta kale runtii dhammaantoon aad iyo aad baan ku mahad celinayaa shalay iyo maanta runtii halka u joogay inay ganacsatada si dhow u fahamsiiyaan horumarada iyo maxaan ku dhahdaa koritaanka runtii wasaaradda iyo ku hayso adeegyada bulshada hayso. marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada qeybaha kala duwan gruubkii shalay joogay iyo gruubka maanta jooga labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qiimaha leh iyo maxaa ku dhahdaa ka qaybgalkooda iyo soo jeedimahooda aragtiyahooda aaraahooda dhammaantood aad iyo aad baan ugu maaragtay faraxsannahay. waanu soo dhaweynaynaa waxaan isleeyahay labadan casho kulankani wuxuu inoo iftiimiyey shaqooyin badan oo culays badnaa oo aan runtii markii xog badan iyo waqti badan naga geli jiray maantana la fududeeyey. kor waxaa u ah xagga sharciga oo haddii aan shaqada iyo adeega wasaaraduhu hayaan sharciga lagu salayn oo aan xeerar loo abuurin runtii way adkaanaysa in la hirgeliyo wax walbana waxaa loo maraa wada sharci ama siyaasado ama xeerar dhammaasheeda sharcigu ay baasgareeyeen si loo dhaqangeliyo. intaa kabacdi waxaa igoo jiraa in lagaga jaan qaadaynaa technologiga iyo casriyada dunida inay fududeynay adeegyo badan oo ay wasaaraddu gacanta ku han jirtay oo runtii maamuli loo qaadan jiray sidaa laga waramay waqti dheer ku qaadan jiray qofka ganacsadaha inuu hargeysa markuu joogo abuuro ganacsi meelo kala duwan iyo hay-ado kala duwan runtii ku qaadan jiray. laakiin markii hore inagoo tallaabo wanaagsan qaadnay oo xafiiska stopshop sameynay maantana inaynu system online oo lacag bixintii online tahay oo diiwaangelintii online tahay oo wax waliba online iyo runtii inaynu sameynay taasna waa farxad iyo maxaan ku rahday guul kale. waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha i f c oo runtii naga caawinaysay arrintan xeerleen systemkan implementationkiisa naga caawisa dhaqaalaha iyo shirkada saasalo runtii inu fulinaysa. waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha nagala shaqeeya runtii wada shaqeynta dhowr u leenahay ay ugu horeyso wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii iyaduna horumar badan iyo tumasha badan hirgelisay oo systemyada ay hirgeliyeen aan isku xidhnay systemkan. waxaan leenaa runtii mahad celinaynaa xafiiska xeerarada guud oo runtii isagu waa diiwaangeliya qaranka oo xeerkan diiwaangelinta shirkadaha ee shirkadaha soo bisinayo inu diiwaangelinta leh inaan wada shaqeyno systemkana kuwa qaabal oo runtii si wanaagsan uga wada shaqeyno. intaa kabacdi waxaan mahadnaq ka tago sida laydinka waramay macluumaadkii waa laydinla wadaagay iska xorkiina waa laydin sameeyey waxaan ka rajeynaynaa runtii macluumaadka darteen iyo culumta fahamteen runtii inaa u gudbisaan shirkadaha aan jaaniska u helay inay noo wadaadaan. waa bader muxiyadiin xuseen bader waax telefishinka caalamiga ee somnews t v argiisa. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac
xidig 8 eber 8 afargeed.